Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war kalamaan October waate waa tuma wataayadi taariikh maleedo maxaa lagu tilmaama waqlo waa kala leeyahay October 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 waa daruur hilaacdayo Soomaali u taado ay ku doogsadeen Abdulla walaal naxariistaa waa doodana wuxuu yiri barqad casba sidoo February baawnimo saaray sanad ay isku buuxdaa intay ka dul bilaneeyso mid bay bilido ka foorarta oo balaayay midna baraarihi qeyr kibaa lagu ugu beegay bishayada October inagoo dhowr kal barakoonay maray tobnaad buuxsatay oo bari uu sii raacay birmadkiyo kacaankii dhashiyo baaqi golaheenna ee booli quutaha iyo kii shacabiga boobay waran dhalaa u naxariisaa waan doodaan February-na mooga jaa barqad asaba ogaayo waa kan doodaan ku dhahaayo barqad asaba sidoo February bacawnimo saaray warnimo aan eeda siin gorday waan siin ogaa badarkiisan 20 ka aan tan 20 ka udli siin gadeer si jiray October ahlan wa sahlan warmadayo wallahi u naxariistee Soob October waa koray walaalahu naxariista haajaana fulo wuxuu yiri waataan boostada u dhageey soobaha u tago October ay adalaha ani waxaan ogaay maalinta October waxaan isku iman jiray tarbuunka haddana waa la gaar jiray anukan waxaan u qayb qaad jirni niki walaalo ku yira walaal u roona la yira war khuu bakar bakar baabuurka ii jojo oran jiray meedina ahayn waaqla wali kale arin jiraana bismillaahiyo hada soobahay baas mi jiray war kala maaray war ma haysiine maanta waa 22kii October kaankii barakeysnaayna sooma dhawaan war kaanku dad hadduu barakeysna dadna baas buuha war dadka qarandumiska ah oo hadda jooga waagii kaankana dib u socod bay ahaayeen horta sheelaro waga CBB ma jirtay war wiliishaba guulwadayaasha jarjaran oo xooga wadaniyiinta bariga asxaala dhig jiray yaa been ma sheegayaasha miyadan maqli jireen amba kaadiriinta war waa October taas xaala waxaan maqlay gelin dhaha odayaashii kulmay warka aanki October saxda dhuxu dhashay warnabadiin walaal madilu doorada ir dhimaankii ahaydi arayna waxaan la weydii kaanku ma doorashada dad baan ku soo baxay ma saqafii cod waraadahay warka waa badisiine madaxweynaha iyo ra'iisul wasaari hal waa kulmeena li war hada kulmeena weefta wada jira ma soo saareen gacmood jira wax ku gooy kara ma ka wada wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan salaamaran waayehe anis weheshano walaalkayow an wada jirno walaalkaygo ereenahay warin lees weeshada maxume kiiskii ekraan ma ka wada hadleen lan yaa wada eebsi sheegay ta roog arayada wax kastaba madaxdu ka wada warante afdaboolan dahaba ugu daran war laydin ma warami kare 22 October iyo kulanka wadayaasha maxaa isku soo aadiyay ha isku soo aadiya arayada kala maanay 22 October October waa baaqee ogaada war Cabdullaaw wada hadalka waxa horseed ka ahaa wadayaasha kulan siyaal la yiri uradkii hadda uradkii waaye Cabdiciis lafta gareen Maxamed Mursalna meesha kama fogaayna la yiri waroodayaashu inay heshiiyaan oo isku tagaan waa cadaadis caalami ah ilma garan iyo madayna waa ka weyn yahay maday saaqan nooga warroona aan waydiin cidda lagu guuray warnami horta hooluu rag badan ka jira urudkina noo isdadaala waajib si gooni aan fuul ugu war madayow haday daacad u jirto qorqor maxaa looga tagay war qorqor wadaadidin aan lagu untan galeen warkii noo dhagan soo xaaladda meel fayle maraasa leeri kulle ila garlama qofad ma kuwada koodiyaaso leeri lama waday kulumeen waan wada hadaleen kulun galan dadkii oo maga dhawayn gaargaar la weeldeen markareedana wada hadal doonaan leeri inta October lagu jira 20 koobta meel ku dheereeyno wiliba marka bislow gabayga yeerayo guhaan bahaya iyo gurbaanta awgeedda shambooba lugu guuri haye yeereng war waxaan leeri kulamada la faafinayo la isla falanqeeyay fakarkayga hadaan eegayo dhinac kasta oo fiirshay waa faal siyaasi ah malaha filinka muuqda war ahmed waxaad ka tagtay falsafada qariban oo waqtiga lagu fogaaysaayo dadku inuu ka feejigan yahay fahannay uu sheega war kala maaray waligeen meelo dulduleela iyo meelo daran baad wax ka fiirisiine madaxdi haday kulmeen waa guul aan wada hadalno waa aan heshiino waarati hore loo yiri magac iyo masir baan lahayn mugi iyo taariikh maqaawir wax maaray kartay maamul baajiray mashariiq
تاريخ علمي ميرسال لغو مدسناي مران إيه هدي ملق دعال لسكو مري وايو مرجع لون نقضاء جري هدي حاجة من التاهي ورميدوبة صومالية مران كو واعب واوي اسكو صونو غلي وحلو لدو يداي واردو رشاية انهر الله سعضان لسكو غاية هدي مياه وده هدي لغو مشغولي ورمال احدي رشتاني دور الشي غبتان مياه دولة دالي سو إن ليشي يما ماذا ما ديوني من دي ساويرة طوان مالك مارا ما ديك جري ورعلنا باريس لسبيا وحا الله وقاضي دفك دور صدا ودك دقايا إنا يقرن دون سيهين وعلا وايي قلو وحوا لنبو دودا عريادا لما قد لو ورما هاي سينا أولو قديم بنا ديري آناي كوراستين وحال روا إن لبو نو وارا دون حكا دي ستي اوي واخ واخ لو بنا ديري دي سومان لين لغو دورتي إنا أتلاذي ما أمودي عريادا رئيس الوسارة روبل واكي حبنا سومالي لانك سوى جيدا هادا كور كويري دور شدينا إذن كو حرق بصدا أن وحان إذن كإلاليها باهلها دين عيادة إذن كتاقا هادا نبنا دينيك كوراستو دي وحا اللي روال لمسوق ماسوق الربا سببتو اه قدوميها قدقا دور شدا قبرتا ننكيرا مشرحة هالليير قدوميا كوحيقينك ننكو اهنا ولا شيسا مشرحة هالليير هادا من ادارك جرتان منحيس ايا مشرح اسلا سعودة داريك قد ايا مشرح اسلا سعودة يجوكتا هادا الرئيس الوسارة وحا يكرب ان باهليه او هري اشيقا انو كعليه ورادة كور ابواني احمد ايرا وحا كمغلي محاصو بلا عدالتك سوقيا هادا نما ببرادير باو قصو بيري ورقو والله ابارتو كنا عضي ايا دالك الدقالة باركعيين ايو با عدالتك سوقيا ورن العدالتك باقي بلشاعات اقو باهن وبدن والاك الماي مبوكسين كريا ورئيس الوسارة لفتسو صو عدالت بابانا هوي انوك الدين بنات ديري انا هاي datto anuka naga mitteheenin arwa ina nul soo daro midas mitan yeleen maaha warina daro cadaalad wad heleysaa caloosha nahurin nugaan wa maali musuq yeeli ma haye miyati abdallow riyadaha banaadir waa la yaqaanaa say wax u qaybsa jireen waa la yaqaanaa dadka lagu soo dari rabo la sheegayo ku qabsa ku qadi may sida miya laga wada abdullo waa la isku dhuma horan waxa loo yiri dhaysha dhaxal waayo dhaafi maayo digeega tamaade wa dalala aryada reer banaadir min aan dulmiga laga dhaaf ida oo mane awasi ciyaar dhaafe eel ka soo jiide oo wa ka dhacaysa waraneysiina doorashada aqalka sare ee Jubaland 4 sano tareedina waa soo baxeen waxa ina kala yihiin Maryam Faarax Kadiye Leila Nuur Max Hassan Daayir Yaro Ibrahim Ougab Usman horta waxaan ii weydiha unuka aqalka sare wax ma guliini miya war hadda aqalka sare laba xubnood oo galmudu ah kaliya ka dhimanay sawir ay gudoonkooda doosan ma aha kursiga Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf ma la taaba way waraniga waxa ay goor dambeysay kursigaas xar dheer oo yaalaayo la leeyahay xar dheerna hadda looma socdo meel ka safkeeday ka hoostay warwar ma haysana kursigaas Xaafin iyo Cabdi Qaybdiid uga haraa lagu qanciyay kan golaha shacabka fiqi ku fadhiyo inuu u tartamaan la isku afgartay fiqina marka kursigi loo xiri waayay ee la yiri ninka jeeb weyna kula tartamaayo waa ka wasiirnimadii iska cusilay war dambe ma yaalay ariyada fiqi wadaadada yaa la weerarinaa kursi oo taga waa kiina yiriye ilaa biyo soo daa la iska arkay war wadaadada laftooda wixil dibaana doon waa yaa la yiriye fiqi ma la jabaaray rawa war ninka soo kursiga uu rabaa qalqiil ka galo jabhad hurin maayo sababtoo ah waxaan arkay cali yaro taageeray warnimaya xaaladda galmudug iyo gurcaal ka jirta intaan garanayna inay dhaaftay ilaagta sababtoo ah ciidamadii xamar laga qaaday madaxweyne farmaajo inuu amray waxa ay cadeynaya haram cad iyo gorgor iyo farxan qaroole inay ahaayeen haddana waxaan idin maqlayay cali yar inuu leeyahay wadaadada gurcaal joogayaan la weerarin halina waad ogtiin waxaan farmaajo raali ka ahayn inuusan ku hadlin marka waxaan u maleeyay inuu odagu labada dhinacba la jiro midda kale la siiyabayna waxay tahay wadaadadii gurcaal oo laga qaxay kaligood dhufaysi ka qoteen joogan ciidamadii kale ee galmudug iyo dawladduna meel u muuqatay fadhiyaan labada dhinacna wax cabsi iyo kaba muuqato marka xaajada dhan wax la isku ogyahay miya oo doorashada dib loogu dhigaayo warwar ma haydiine golaha hoggaaminta beesha habar gidir war culusa ka soo baxay waxayna dhahayn galmudug waa maamul dhib badan laga soo maray in la burburiyana raali ka noqon meeno waana in la garab istaago waxay kale ugu baaqeen dadka Alla wax siiyo ka soo jeeda galmudug inay dadka barakacay oo duurka daadsan u gurmadaan oo jeebka u furan hay'adaha waa ka lacag badan yihiin waradaa war ma haysana Sheikh Shaakir Gurcaal oo shir jaraa'id ku qabtay wuxuuna yiri baaqyada nabada waa soo dhaweynaya magaaladan ka baxa ma yiri war hooy dalaal oo joogay ka furmine war Sheikh Shaakir waxa kaloo yiri markii galmudug shabaab baabuurtii ka qaatay oo iska difaaci waayeen ayaa anaga dadku darfaan ugu dhageen waana ka aqbalnay waana soo dhaweeyeen marka hadda Sheikh Shaakir Gurcaal oo cidla miyuu rabay
rabitaanka shacabka ku jooga war sheekh saakir waxa uu dadka waxa loo qaxiyay maxaad culimadiina u soo dhaweeyeen war sheekh dadkii soo dhaweeyay hadii ay qaxeen asagu maxuu uga haray war aniga waxaan maqli jiray nin meel wada dahay meel ka madow marka hadda sheekhu ma wuxuu naleeyahay dadka qaxay oo geelaha hoos daadsan oo qobaha iyo qorraxdu ku dilayaan way taageersan yihiin oo way ibbaksan yihiin war abaa bislow joog iyo saka furmine aan ku wale hay'ad ee mare war ma maamayo cusub soo baxday siyaasiin xildoon ee xumaan kama sariigtaan baa leeyiri war waxa kale la yiri cid kasto fashilanta dalka dib u horseeda war waxa kale la yiri siyaasadu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxda war waxa kale la yiri madaxweyni qabaa xasil meel uma joogo war waxa kale la yiri madaxweyni qabaa wa iska maahanayaa musuqmaasuq ma daayo war waxa kale la yiri madaxweyni qawaahi xil marorsi ma dhaafo war waxa la yiri madaxweyni qawaahi halku maaga ma dhaafo war waxa kale la yiri madaxweyni qawaahi maag yaabi ma daayo war waxa kale la yiri madaxweyni qawaahi ma tado quxiya war waxa kale la yiri madaxweyni qawaahi waxba ka maqli maayo war waxa kale la yiri madaxweyni qawaahi hadii uu mudug joogo mishiganka dagaalka iyo magliga uu la baxayo meel fariisa ma yeelo war waxa la yiri madaxweyni waxa ugu daran midkii culimada ku dhaca war waxa kale la yiri cudurkan madaxweynu hadii uu mudug joogo macallimiinta quraanka iyo muftiwada ma dhaafo war hadda qaranimada Soomaaliya iyo doorashadii waa taqar kale oo tii qofii urkaateysanta aryaada samigay abdulle ba wuxuu yiri oo qowlkaas waa leesku qabsade qaranku horta qof miya qowlkaas waa leesku qabsade qaranku horta qof miya haye war xaflada sanad guurada TV ga kalsan London waa lagu qabtay Muqdisho waa lagu qabtay Hargeysa waa lagu qabtay geedka kala maana maxaa lagu qabay waayay waragaasimaha TV ga kalsan Cana Maxamed yare xaflada ay London ku qabatay ay ku casuuntay ilaa TV ga ajnabiga daawade warada kalsan iyo kala maan macaada kulminaysa war kulmiya ka dhaxeeya ilaa dadka waa kulmiyaa war waxaan maqli jiray dalalnimada diinta iyo dastuurka iyo xaarkaba hadii dalal la saaro dawa buko tayweye war kala maaray waxaan idin dhilahay dhiga la iga beeron dhiga iyo dhacaanka iyo dhalkaba wadaagno dambalkaan idin sido idin dhaafimaaye dhudhumada gacmaha iyo dhabta hoo u horsada dalinyaro dhalaano dhidideeda marko wayel dhimir ku joogo dhirfaayo marko dhaxdhaxaad isdhuurayo dhaqdhaqaaqay marke dheehooyinkeeno dhaxda mara ku duubto ragga dhiri galayo carab dhabaya marke away dhiranantii dhalkay nuur ahay abwaantaasho warkaaga waxaan u fahmay dibninkii wadaw joog hadii kale waa la iska ka dhicin dibninkii wadaw joog hadii kale in lagu dhibo adna suga dharaarta